السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى صحبال ومركلة يمقالوسو مقال كنان ما تحن قال دونا ما ينكسرح دونا سيدادو سمين لا يتصور نوعاً يوكلام بس صور كان يكون مقضى صور كان يوحادو هذيك سنكتا انستغرام فلوور اسمر كانت قردي طبانك اما بقولك ام بهال مليون طالع يعني انستغرام كذا مركز فلوريس في عنا شيء دلها هل كيف فلوريس وايد ضد بدن كوسو بيران صور يعني دبل ده جهانا وكالبريشن وكلا سيدا دكوسو مين لا دبليكيشن كبيج سعر تيد وذا جرانسان هذا مقال كنا نكشرح دونا وغرين نقدر قل المقال مركز رئيس وان وذا جرانا بيج سعر تو ابليكيشن صفر يوجا الكرسي بيج بلاي ستور كا marka la soo degtay go'aanka waxaan soo furan doonaa big sartigeena qaabkan markuu noogu soo furmo iskiba iska soo noqon doonta xebaani kadib calaamada plus ayaad ku dhufan doonta plus ka taabtid oo soo yeelay doonta waxaanad ka dooran doonta background cadaan ah waxa soo qaadan doonta background wayda background cadaan ayaad soo qaadan doonta background kan ka soo qaadatay in ka doon seenu bilowno saad si fiican ugu aragtaan mobile kan tan jeer qabsan doona background ka aadaan ka marka soo qaadatay amba qaadu qaabkaas ka samaysan doonta marka waxaad ka iman doonta meeshan ay ku qoran tahay draw draw marka timaadid draw ayaad ka soo dhufan doonta kadib color ayaad ku soo dhufan doonta wax meesha u sareysa qaybta drawga color ka hadda waxaad ka dooran doonta color kala li color kartid in ka samayn dooran doona marka aad kalarkan dooratid meesha shape ku qoran tahay aad ku dhufan doonta kadib qaybta afargeeska aad ku dhufan doonta afargeeska marka timaadid hoos ay wada doonta fill aad oran doonta oo qaybta gudaha aad buuxin doonta oo marka soo siisid qaybtan waa soo weynayn nasa seenu sawirka janjeer ugu dhigno seen marka soo tirayd sawirkaaga ayaa janjeer ka dhigasa suuqabka inuu noqdo wili baad dan yar durkina xitaa marka aad u meelaha ila bartanka aad ka dhigan doonta qaabka marka aad ka dhigatid haddana intaan meel kale taabo waxaad ku noqon doontaa qaybti shiibka kadib waxaad ku dhufan doontaa calaamada dareeje ay ugu horeysa oo ka yatsin doonta hadda calaamadan marka laga yaabo inaad ku qaldantid marka halka geerkeega aad ku dhufan doontaa muhiimaduna waa inayna ka weynaanay si fiican ugu dhawaato marka imka hadda aad doonayso ka qaldanto ma iyadu ma la durdurkin tan ayaad kaga noqon doontaa marka imika geerkeega ugu dhow ayaad ka dooransa halkaas ayaad ka dooran doontaa size yar fiican sida ugu dhow ayaad ka dooran doontaa marka aad qaabkan ka dooratid aad sleekaysid waliba aad taasi ka durugsan hadaa samaynaysid qaab ka durugsan xitaa haddii aad samaynaysid marka intani dhameysid tigaas soo saaran doontaa tig marka soo saartay qaybkaas oo dhameysid waxa laga baahan yahay laba sawir oo midna sawir dhameystiran yahay oo si qurux badan macan mid la wada arkayo iyo mid caadi ah oo kala bara ama waxa dhameystiran marka waxa qasabin horta labada sawir mid dhameystiran yahay art photo aan oran doonaa waxaan soo qaadan doonaa sawirka marka waxaad soo qaadan doontaa marka hore ka kala barka yacni ku aan dhammaystirnayn qaabkan markaad soo qaadatid ugu horreyn waxaad ka jaran doontaa backgroundka oo meesha yar maqaska ee cut out ku qoran tahay ku dhufan doontaa person aad ka stick doontaa oo backgroundka asagaa si automatically internetka kaaga jaray markuu sanku ugu dhameeyo haddaad waxyaabo qalad arkaysid ereysa ayaa taaban doontaa kadib waad ka masixi doontaa meelaha aad isleedahay wax qalada ka jira markaad saa u dhameysid tig ayaa saaran doontaa sawirka imika sida aragtaan backgroundkiin isaga inooga jaray dabadeetu waad soo weynayn doontaa weynayse ayaad kasoo dhigan doontaa qaabkani oo kale markaad ka dhigatid calaamadeere ereyska ayaad ku dhufan doontaa markaa calaamadana ku dhufatid ereys ayaad kasi tegi doontaa kadib taa hoosiisa ay hardness ku qoran tahay ayaad eber ka dhigasaa suu sawirku qaabka inagu noqdo waxaad masixi doontaa hadaba intaa kale intaa hoose ilaa liidka ka hooseysa ayaad sawirka masaxasa qaabkan markaad igu soo masaxdid tigaas u saaran doontaa obaasa tigiisa amba leenkan dheer ayaad gaabin doontaa ilaa 60
lixdan ayaad ka dhigan doontaa suuq khafiif yar oo qurux badan inoogu noqdo. Dibadda tig ayaa iska soo saaran doonaa. Marka tig soo saaratay, haddana R40 aad odhan doontaa, waxaad soo qaadan doontaa sawirkaagii isagna dhammaystirnaa ee gebigii sabalaarkii. Imika sawirkan ayaa inaga inoo diyaaraa. Sidoo kale isagna katawtay tegi doontaa, oo waxaan ka soo jaran doonaa person background-ka aynu ka soo jari doonaa. Person ayaa ku dhufansaa, kadib calaamada reesha taaban doontaa. Marka wixii qaldan aad arkaysid santa taabatid ayaad ka masixi doontaa. Marka imika tig ayaan isku soo saaran doonaa, dibadda isagana soo weynayn doontaa ilaa meelaha markaad ka dhigatid isagoo baasi tigiisii waxaysa kale waa iska sax. Markaad tigaa iska saarasa, dibadeeta waxaa ka tegi doontaa R40 oo sawir yaroo hadha yacni aad soo qaadan doontaa. Sawirka waxaan ku soo dhigay descriptionkan iyo dhammaan sawirada kale inu adeegsan doono xagga hooseed kala digi doontaa. Markaad halkan soo qaadatid, hoosta ayaad ka dhigi doontaa qaybta lugaha. Qaybta hoos ayaad yarin doontaa. Muhiima haddii aad iska daysidna wax saa usi weyn ma, laakiin qurux ayuu yaryeelaysaa. Obaasi tigana hoos ayaad yar khafiifin doontaa. Marka intan dhammaysid, tigaa iska soo saaran doontaa. Dabadeeto waxaad ka tegi doontaa stiker. Halkan ayaad ku qori doontaa Instagram logo, oo waxaad isu tegi doontaa logada noocan iyo marka ugu horeyso logada la sutagtaa, mar labaadna logada caadiga ee uu leeyahay Instagram-ku. Dibadda qaybka ayaad geerka u dhigi doontaa, ood u yareyn doontaa, uga dhigaysaa nooca yacni qayb ka mid ahna laga arko isagu soo weyn ood xoo yareyn. Dibadda baas tigiisa ayaad isagna ka dhigi doontaa ilaa 60 si isku leegaadaan. Dibadda marka ninka 60 ka dhignay, isagana tigayaan isku soo saaran doonaa. Kadib stiker ayaad ku noqon doontaa. Waxaan dooran doontaa Instagram logo. Logadana kale ayaad ka soo qaadan doontaa bal looga caadiyo. Tan waxaan saari doonaa geerka. Markaad idna geerka saartid, haddana R40 aan odhan doonaa. Sawirkan kale oo lofon isagna descriptionka ku dhigay muuqaalkan ayaad la soo degaysaa. Lofka ayaa labada yar lofay soo saaran. Intaa isaga xoogaa kan yaraysid qayaab qaybtan midi ka dhigataa. Dibadda tigaa isagana iska soo saaran doontaa. Markaad intana dhammaysid, kaliya tanku waxaan u baahanahay inaynu soo saarano Instagram-keeni. Instagram-kaaga 10K, 1K, 100K inta uu gaadhay followers ayaa screenshot ka soo qaadan doontaa. Kadib waa soo qaadan doontaa markaad screenshot ka soo qaadatid. Karoob ayaan odhan doonaa waxaan u baahanahay kaliyata intan ayaan u baahanahay. Marka intan iyadana soo qaadatid, bartan ayaad soo dhigi doontaa. Iminka dhammaan sawirkii iminka qaabkaas ayaan u dhammaystirnay, oo qaabka quruxda badan leh ayuu sawirkii iminka inoogu dhammaystiran yahay. Marka haddaba si uu sawirku qaab yar qurux badan iskugu leegaado oo uu dhammaan kalarka sawirku iskugu ekaado, meeshana horeysay effect isku qoranta ka tegi doontaa. Effectis ay ka dhigi doontaa, kadib meesha dheergir ku qoran tahay aad ku sii dhufan doontaa. Marka aad ku dhufatay, haddana aad ku sii dhufan doontaa mar labaad. Dibadda waad wada weynayn doontaa, tigaa soo saaran doontaa. Marka iminka qaabkan aynu sawirkii ku dhammaystirnay oo Instagram celebration-kaaga hanba hambalyadi intii kayad gaadhay sawirkii qaabka ay kugu dhammaystiran yahay, kadib iminka waan isku safe garaysan doonaa oo gallery-ga inaynu u gelayaa. Soo kale Facebook haddii aad meel kale gaadhay, badanka Instagram baa qaabkan ugu qurux badan, laakiin haddii aad Facebook iyo social media kale isagana ood ku samaysan karasaa. Habka yare easy-ga ayaa loo sameeyaa Instagram celebration oo dad badan naga soo codsanayeen inaad aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan filaya. Intaas ka soo gudbi dar muuqaalkeenan. Fadlan tagtay boqoshalkaaga subscribe saar, video-ga next saar, aad iyo aad u mahadsantahay.